وزير كحجانك وزارة التمر تأيي قيرات كبيه دورد قبلات كجلم دوق أحمد محمد فرح هي أقاسمها جودي وزارة داسي إبراهيم عبد القادر يا مانت مقالة الرسوم ريف كده فري توابر كوسابسنا إسكول دافك مارين تقيرات كبيه توابر كانوا وجديد سطاي كروقاد دهير كأقنت هي حرف دا إسكول دافك مارين تقيرات كبيه سير لوير يدي باتوين كبيه الأنت هي معمول كقيرات كبيه أي بحين تيسا إسكا كاشانا يان وزارة التمرت إيا قيرات كبيه دولد فدرالكا إيا وزارة التمرت إيا قيرات كبيه دولد قبلات كقل مدوك مسؤولين كسعدة وزارة ها إي بهوداك تيهين وزارة التمرت إيا قيرات كبيه ويوغوها رئيسو وزارة الديغان كإيوه إزبدل كعملادا وزارة بيرها وزارة عافماتك وزارة حنانة حولها وزارة وحبرشادة دولد قبلات كقل مدوك بهدا جامعدها إيا قيبها كالدوان أوراد برشادة ريتك يا كخيب قليا توابركن قار كميدة مسؤولين تكسو قيب قليا مناسبة دايات المامي فإيدة أولي يهي برشادة إيا مهمة دايلا دهي توابرادة نوعان أوكلاها سكر لوو قادو وعيق بيها إيا برشادة قيبها دي كالدوان waxaan dadka goobta ka hadlay kamid ah xildhibaan Canab Cusub leh oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug aan u wabi malihin laakiin waxaan u baahanahay eelal badan wa in ay tagaan daabadaha tuulooyinka degmooyinka iyo gobolada aan anaga leenahay in eelasha si siman oo dadka baahida dheeraadka qaba ay u gaaraan sidii loo gaarsiin lahaa tan kale isku dhafka khayraadka biyaha iyo daaqa waxa loo baahan yahay in aan dadka aan la nahay ehelada oo degan meeshaas tababarka leenin siiyay macnihiisu ma aha in aad gurigaaga qashahaadada qaadatid oo gurigaaga joogto agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo tamarta Ibraahim Abdul Qadir ayaa xusay in muhiimadda kaliya aysan ahayn kor u qaadida eelasha iyo qodidooda balse ay xoog saarayaan beeqaaminta biyaha iyo maareyntooda in loo baahan yahay wacyigelin guud ee dhanka bulshada ah in la baro sida loo maareeyo ilaha biyaha qaabka loo dhaqaaleysto biyaha qaababka kala duwan ee hadii biyihii la waayo oo naftu la xariirto oo deegaanku la xariiro oo daaqu la xariiro oo bulshada qaybaha kala duwan dhismeedu la xariiro ay meesha ka baxayaan taas marka waxay sababtay in dowladda federaalka dhexe wasaaradda biyaha iyadoo kaashanaysa wasaaradaha maamul goboleedada ee dowladda xubnaha ka ah inay sameeyso tababaradan la xariira maaraynta biyaha workshopyada la sameeyo kabaasabilin la sameeyo hadii aan leedahay marka tababarkan maaraynta biyaha waxaa laga soo qabtay dhowr maamul goboleed anaga naga horeysay waxaa laga soo qabtay Puntland waxaa laga soo sameeyay sidoo kale Jubaland waxaa laga soo sameeyay Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxaan noqon doonaa hadan galmudug nahay state-ka u dambeeyay ee fursad u hela inuu tababarkan ka faa'iideysto dadkiisu ka faa'iideystaan wasaaraduna ka faa'iideysato wasiirku xigeenka wasaaradda tamarta iyo qeyraadka biyaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Maxamed Faarax ayaa tababarkan daafuray waxaana u rajeeyay ka qaybgalayaasha inay si wanaagsan uga faa'iideystaan tababarkan oo soconaya muddo 5 maalmood ah biyuhu waa nolosha markii biyaha laga hadlayo 1, 2, iyo 3 baa ayaga galay xagga nolosha intii uu sheegay weeyagaasimaha biyuhu hal silinka hadii laga qaado meel bay ka go'ayaan waxaan rabnaa marka inaad kuwii ka faa'iideysto aad noqotaan annagu ka wasaarad ahaan waxaan ka shaqeynaa biyaha iyo tamarta waxaan xoogga saarnaa inta badan biyaha maadaama aan deegaanka aan ama Galmudug state ay isan lahayn wax webi ah biyaha aan helnana ay yihiin biyaha aan dhulka ka soo saarno marka waxaan rajaynayaa kuwii ka faa'iideysto inaad noqotaan waana noo furan yahay Abdullah Warsamar oo warbaahinta qaranka dhuso mareeb